maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan maxkamadeed ka soo saartay saddex kiis oo dacwadoodu ay socotay. Dacwadan waxaa eedeysanayaal ka ahaa ilaa iyo 11 ruux oo ah saraakiil hay'ado kala duwan ka shaqeynayay, waxaana ay ka howlgalayeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaana xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay inay ku kaceen musuqmaasuq, loonsasho hanti dadweyne, ku takrifal awoodeed iyo lacag dhaqid. Eedeysanayaashan oo maxkamadeyntoodu ay socotay 2 bil ee lasoo dhaafay ayaa maanta laga soo saaray xukunno kala duwan, waxaana natiijada xukunka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysanee Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kala ah 241-71 xeerka qaab Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah 346-71 xeerka qaab Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah 346-71 waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. 5. Maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kala ah 39(1)(b) iyo qodobka 2(3)(3) oo 28(28) ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101(2)(2) xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. 2. Waxay eedeysanay Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kala ah 241-27(1)(b) ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 306-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 306-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 4 iyo 15 ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, iyo qodobka 2(1)(3) oo 28(28) ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyadiisa. 3. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdullaahi waxay ku weyday qodobada kala ah 248-279(1)(b) ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 4 iyo 15 ee sharciga maaraynta maaliyadda guud, iyo qodobka 306-71(3)(6)-(6)-(7)-(7) xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2(1)(2)-(3) oo 288(8)-(8) ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysanay Maxamed Aadan Cabdullaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 204(2)(j) ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215(1)(1) xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42(4) ee xeerka maaraynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 28/9/2023. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay eedeysanay Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqan ah ku weyday qodobada uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee kala ah 306 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 309(1)(b) ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2(1)(2)-(3) ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay eedeysanay Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah ku heshay qodobada uu ku soo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee kala ah 241-27(1) xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. 2(306)-dan waxayna uga xukuntay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241(2)(j) xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Waxayna si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 241(2)(2) ka joojisay qabashada xafiis dowladeed si joogto ah.
laba waxay eedaysan Cabdiwaxid Muxsin Ibrahim oo maqan ah kuweyda dhammaan qodobadii uu ku soo eeday xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka kuwaas oo kala ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka 366 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxayna ka beri yeeshay eedeymahaas. Saddex, waxay eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali kuweyda dhammaan qodobadii ugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud kuwaasoo kala ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobada 21aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 15aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyadiisa. Afar, waxay eedaysane Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan kuweyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud kuwaas oo kala ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaab Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 21aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 15aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 warshiina RTN Muqdisho.